مناسبة بلاران أولا قو حسيي مالين تعالمي هاوين كا دون كا يا ما انتا وحا لقو قبتاي مقالة مقدشو وريا يجا مقالة مقدشو ينوغا صور رما محمد عثمان داهية ايا واركاني نو صدري مناسبة دان لقو حسيي مالين تا هاوين كا دون كا ايا وحا سوق بنقابي urur ka seef Somali Women and Child oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan SSWC waxana looga hadlay ahamiyadda ay leedahay 8 Maarso maadaama ay ku asteysan tahay maalinta haweenweynaha adduunka munaasabadda oo laga soo jeediyay khudbado kala duwan oo ka hadlaya ahamiyadda haweenka maalintan ay kaga dhigan tahay ayaa ugu horeyn waxa ka hadlaya qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda mowduuca u taaganahay ama ka soo qayb galnaa ah maanta inay tahay 8 Maarso سيدي دمارس وإهمالين تهوين كدنيدة سيدي دمارس وإهمالين تهوين كدنيدة مالين هوين كدنيدة لأن لوغة دبال دقايو قيموه دكور لوغ دقايو ورور كان SSWC أيا أهمد أتاقن ورور مركة دو مركة صوماليات ورور أتاقن إن بدن أسو تاقناي ما أهن ورور هدا بلاوضي ورور إن بدن أسو تاقناي horumarka dumarka iyo wax u qabadka dumarka iyo sida dumarka ee kaligood isku tiirsanaan lahaayeen aysan u noqon lahayn dad markasto qof u baahan ururkan inta muddada uu soo shaqeynayay waxay ahayd xilli abaar uu soo taagnaay xilli dagaalo uu soo taagnaay xilliyo oo kulkulul oo wadanka qax iyo u jiraan urur soo taagnaay inuu haweenka wax u qabto oo ahay maanta alxamdulillah haween badan oo soo saaray heerka oo rabeeyne wuu gaaray inkastoo waxa kasi jicilnaa in ka badan dumar ka hor wax lagu qabtay inay wax u qabtaan in 8 Maarso ma ahan in loo inaan maaragtay aan mashxaradno oo baran burno oo farxna bis 8 Maarso waxa la isku xasuusinayaa inay haweenku kaga tashadaan aayahooda waliba dadka la yiraahdo haweenka la yiraahdo wadamada soo koraya ayay ku nool yihiin oo inta badan tirsada cadaalad darro xagga maaragtay ah ama shaqooyinka waxbarashada dhaqankii oo maaragtay hoos u dhigaaya wax badan yareynaya dhaqankii runta markii la rabo 8 Maarso marka wax loogu talagalay inaan arrimaha iyaga xasaasiga ah aan kaga hadalno annagu hadaan haweenka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed waa jecelnahay waa walaalaha iyaga waa aabayaashayada waa raggiina qabay maxaan ku iraahdaa waa wiilashayada laakiin wax aan rabno waxay tahay waddankan waa u wada dhalanay waxaan ka doonaynaa waa xaqayaga dada jira aan dalku inuu dhismo oo hore isu raaco oo dumarku xoroobo oo meel kasta tagaan aan rabinaa jooga dalkan fadhiya marka waxaan iri maalin dalka kuwii dumiyay baa daydka noo fadhiya kuwiina kala didiyey baa daydka noo fadhiya kuwiina wada dooxay baa daydka noo fadhiya damiir xumayaal ayaa daydka noo fadhiya kuwaan u danqeyn ayaa daydka noo fadhiya kuwaan wax dareemin baa daydka noo fadhiya dulaaliin iyo malaaliin ayaa daydka noo fadhiya ilaahow noo soo dir adigu naba degdega ugu dambeyn waxa goobta ka hadashay agaasimaha ururka SSWC Aamino Xaaji Cilmi waxa ayna ku dheeraatay taariikhda haweenka Soomaaliyeed dabaaldegga 8 Maarso sanadka 2019 alxamdulillaah ilaahay mahadow ka gaadho ilaahay baan nagu gaarsiiyey sanadaha dambar waa inaan iska noolaano waa rabnaa ilaahay hanoo nabadda nagu gaarsiiyo haddaan dhibanana hanoo naxariisto waqtaan leenahay caalamku wuxuu qaataa marka hadba waxba laga waxadilaa oo toobig laga dhigtaa qolo walbaase waxay maxayto saaraysa xooggeeda dowladaha ama dadku wixii ayaga markaa dhib ku ah caalamku marka wuxuu qaataa waxay tahay u faker si siman oo macnaheedu yahay qof baahidu ha ka timaada rag iyo dumar wiil iyo gabar oo si siman ha loo fakero si siman markii loo fakero waxaa soo baxahaya maxayto wixii loo baahnaa in si siman looga wada qayb galay xikmad wax ku dhis waa inaad aqoonta iyo waayo aragnimada iyo waayeelnimada iyo xikmadda iyo baahida iyo nidaamku ay wax ku dhismaan ku dhis xikmad wax ku dhis hal abuur wax ku bedel marka aad rabto inaad dhibaato jirtay aad u maxayto wax ka qabato qofka bini-aadamku qofba si buu wax u sameeyaa markay dowladnimadii naga burburto
qabtay dad baa shaqeeyay oo wax qabtay oo fikrad abuuray fikrad dadna qoryaa qaateen oo dadkii baabaha ka dhigeen guryaha tumay guryahan la tumiyey iyo xamarka la rogay iyo soomaalida ka doonta dad ajnabiyu nagama taaban nagama rogin gacnahaygan ku burburino dad annaga naga mid oon ka qabo weyna burburinay qofna waxa u dhisaayay tabarta wixii markaas ra'yigu susiiyey haddaan marka usoo laabto isku daboqo maanta waxaa jira naloo sameeyey tiimka naloo soo diray iyo annagu wixii aan haween soomaaliyeed ahaan iyo ka urur ahaan aan qabanno haddaan isku daboqo inta isku nimid baan si siman u fakarnay si siman oon taladii iska qaadanay adiga maxay kula tahay adiga maxay kula tahay adiga maxay kula tahay xikmad baan wax ku dhisinay sanad kasta 8da Maarso marka la gaaro waxaa la xusaa maalinta haweenweynaha adduunka Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamada sida aadka ah looga xuso Maxamed Cismaan Somali Cable Muqdisho